tafatiraha guud ahna mulkiilaha wargeyska foore oo uu hareer taagan yahay gudoomiyaha guud ee wargeyskaasi oo in muddaa wax yiraa xukuumadda waxa uu soo dhaweeyey in markii ugu horreysay maxkamadda sare ee Soomaaliland ay maanta xayiraadii ka qaaday wargeyskaasi tafatiruhu waxa uu sheegay in marka horeba ay cadaalad darro ahayd sifaha wargeyskaasi lagu xidhay maanta maxkamadda sare ee qaranku waxay ku dhawaaqday maxkamadda dastuuriga jamhuuriyadda Soomaaliland in ay ayiday xukunkii hore ay uga soo saartay maxkamadda racfeenku ee ahaa in la sii daayay oo xor yahay oo aan wax dambiye lahayn wargeyska madaxa banaan ee foore waxay diiday asbaabtii racfeen qaadashada ee xeer ilaalinta qaranka arrintaasi waxay muujinaysaa cadaalad nasiib darro inkastay tahay cadaalad soo reegto waqtigeedii uu gabagaba yahay waayo xukunku wuxuu nagu dhacay bishii February ee sanadkan waxaan u dhamaanay January imika soo socota bil kaliyaba noo harsanayd ba xukunkii nagu dhacay laakiin haddana intaa waxaan u daba soconay si aan u muujino bulshaduna ay u arkaan in wargeyskaasi aanu lahayn wax dambiya taasaana markaa caddaatay oo labadii darajo ee kala sarreeyay maxkamadaha sare ay ku dhawaaqeen ay cadeeyeen arrintaasi sharaf weyn bay noo tahay waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa dhammaan wariyaashii kala duwanaa ee saxaafadda madaxa bannaan ee na garab taagnaa dhinaca kale tafatiruhu waxa uu sheegay in si dardar leh ay u soo geli doonaan saaxadda warbaahinta sanadka cusub waxa aanu aad iyo aad uga xunnahay wargeyskaasi inuu muddo ka xayirnaa waddanka waqti waddankeenu baahi weyn u qabo inay helaan warar hufan oo madax bannaan wargeyska foore wuxuu caan ku ahaa inuu baahiyo wararka dhexdhexaadka ah ee madaxa bannaan ee bulshada u adeegaya taasi waxaanu sheegaynaa maanta akhristayaasheedina waxaan ugu bushaaraynaa wargeysku inuu sanadka cusub soo noqon doono isagoo ka awood badan intii hore u ahaa ka dhiiran waqti bulshadu maanta ay ugu baahi badan tahay maanta waddankeenu wuxuu u baahi badan yahay inuu helo xog rasmiya oo muuqata dhinaca kalena qareenkii u doodayey wargeyskaasi oo xayiraa muddo 12 bilood ah islamarkaasna ay u harsan tahay bil keliya waxa uu sheegay waxaa kaloo xusid mudan in aan cadaaladdu aanay marnaba ahayn in laga caajiso ama laga hunguubo oo nimanka reer galbeedku waxay yidhaahdeen justice to delay is better than justice to deny cadaaladdaada oo la duusiyo waxaa dhaanta cadaaladdaada soo jiidanta qofku waqtigu doono darajooyinkan kala duwan ee garsoorka waxa loo sameeyey inay iyagu dib isku saxaan marka maanta waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyihii dacwadda hogaaminayay iyo garsoorayaashiisii go-aankan maanta garsoorayaashani soo saareen wuxuu dib dhaska uga tumay cadaaladdii garsoorka wuxuu u hiiliyey cadaaladdii sifo sharci darro ah buu ku xayirnaa muddadii ka dambeysay ilaa rafcaanka go-aankii hore kama hadlayno intii imiga ka dambeysay maxkamaddii rafcaanka go-aankii soo saartay ayaa sifo sharci darro ah kusima guddoomiyaha maxkamadda rafcaanku uu ku soo saaray xukun xaq darro ah oo uu 4 bilood dambe dib u sii xayirnaa isagoo xorriyadda helay maantana maxkamaddu waxay iftiimisay in ay go-aankii maxkamadda rafcaanka 4 bilood ka hor la qaatay ay ayiday oo wixii ka dambeeyey uu xaaraan ahaa xarigaasi khaalid mahad aleeli telefishinka sahan hargeysa